الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ومركله iyo barashada English language casharadii taxanaha ahaa buugi practice and progress ahaa marka ardayda casharada iska la leysan 71 baa la sii maraya ardayda casharada iska la baa loo diraya oo lacag iska bixisay casharada internetka lama soo gelinayo leysan 70 baa ugu dambeeyso buugi practice and progress ahaa wixii 72 ka bilaawdo internetka laga helayo qofka emailkiisa ama WhatsApp ka lagu diraya waana very important taas marka casharkeena leysan 70 famous clock baan arki doonaa isla casharkan ku arki doonaa oo si fiican aan u aqrin doono waana very important taas marka ardayda casharada iska la baa loo diraya waana muhiim jiddan marka waxaan la soo xiriiri doonaa Gmail yahay iyo direct number waana very important casharada taxanaha buugi practice and progress marka casharkayga hadaan soo gudo galo ayaan soo gudo galayaa waana bilaabayaa practice and progress lesson 71 a famous clock saacadii caanka ahayd a famous clock waa saacada caanka ah. Okay, good. Famous waa wixii caan ah. Famous clock saacada caanka ah ay ku taalo England ku taalo waxa laga hadlayo. Okay, good. When you visit London, marka London booqato, one of the first things shayga ugu soo horeeyo you will see aad arki karto is waa Big Ben saacada la yiraahdo Big Ben. The famous clock waa saacad caan ah which can be heard waxaana ka maqli kartaa which can be heard waxa ka maqli kartaa all over the world dhamaan dunida on the BBC marka BBC dhageysanayso if the houses guryaha if the houses of the parliament guryaha baarlamaanka oo ka kooban common of house iyo lord of the house labada baarlamaan isku jira had not been burned down kaliya oo la dumiyay ama la baabiyay in 1834 the great clock saacada weyni ama saacada weyn will never have been erected diploma taageen ama dib la towerkeeda looma dhiseen erected waxay u dhigmataa building oo kale Big Ben saacada la yiraahdo Big Ben takes his name magaceedu waxay ka wadataa takes his name magaceedu waxay ka wadataa from Sir Benjamin Hall ninka la yiraahdo Benjamin Hall who was responsible kaasoo mas'uul ka ahaa for the making samaynta of the clock saacada aan kugu soo celiyo marka ardayda in lagu soo celiyo ay jecel yihiin a famous clock saacadii caanka ahayd when you visit London marka booqato one of the first things shayada kugu soo horeeya you will see aad arki karto is waa Big Ben the famous clock saacada caanka ah which can be heard waxaana ka maqli kartaa which can be heard waxa ka maqli kartaa all over the world dhamaan dunida on the BBC marka dhageysanayso BBC if the houses guryaha of the parliament or guryaha baarlamaanada or common of the house of the common and house of the lord labada baarlamaan had not been burned down haddii aan la dumin lahayn had not been burned down markii la dumiyay in 1834 the great clock saacada weyni will never have been erected lama taagin erected marka waa build ama set up oo kale ama set up Big Ben saacada Big Ben la yiraahdo Texas name magaceedu waxay ka wadataa from Sir Benjamin Hall ninka la yiraahdo Benjamin Hall who kaasoo marka was responsible mas'uul ka ahaa for the making samaynta of the clock saacada when the new house guryaha cusubi of the parliament ee baarlamaanka Ingiriiska were being built waxa la dhisay dib ayaa loo dhisay it is not only of immense size kaliya ma aha mid baaxad yar saacada laga hadlayaaye but laakiin is extremely accurate saacada dhab ahaan waqtigeeday haysataa as well sidoo kale officially saraakiisha mudawifiinta kuwa la yiraahdo ama saraakiisha ama shaqaalaha from Greenwich guriga Greenwich la yiraahdo oo baarlamaanka uu degan yahay observatory kuwaasoo muraaqabeeya marka observatory waxa weeye kuwaasoo ka shaqeeya ama kuwaasoo kormeer ku sameeya
half the clock saacada half the clock saacada checked waxay jeegarayaan twice a day laba jeer markii twice a day maalinkii laba jeer on the BBC da you can hit waxaa maqli kartaa the clock saacada when it is actually struck markay ku dhufanayso ama garaacayso waqtigeeda when actually sida xaqiiqada ah when goortii it is actually sida xaqiiqa ahaana striking ay u garaacayso timekeeda macnaha because sababtoo ah microphone codbaahiyaal are connected to the clock tower ayaa lagu xilay towerka saacada ay ku xiran tahay are connected to the clock tower ayaa lagu xiray towerka saacada ay ku dhigan tahay macnaha big pen saacada big pen la yiraahdo has rarely marar dhifa rarely waa dhif inaadir has rarely mar dhifa gone wrong ay qalad sheegtaa wenis mararka kamida wenis mararka kamida however si walba ahaato it failed waa ay ku guul dareysatay to give inay keento the correct time waqtiga saxda ah ee painter nin rinjiila ah who had been working kaasoo ka shaqeynayay on the towerka saacada ay ku taalo hang a bot ayaa suray tenek of the painter rinji ku jiro on one of hands mid kamida gacmaheeda ayuu suray and iyo slowed it down markaas wuxuu ku sameeyay dib u dhac saacadii slowed dib u dhac slowed is down dib u dhac ayuu ku sameeyay marka barashada English language and computer teaching waxa loo baahan yahay step by step in aan la socono casharadeena key structure-ka waxaan ku soo baranay key structure-ka review waan sameyn doonaa review-na waa dib u eegis kuwii hore inaan ku sameeyno key structure 149 iyo 169 ayaan dib u eegis ku sameyn doonaa compression briefsayga ana idin soo aqrin doono idin soo qori doono waa ka soo shaqeyn doontaan su'aalahaasi the moment isla waqtiga you leave aad ka tagto this tendadan you will get a big surprise waxa la kulmaysaa ajaa'ib waxaan hore ugu soo dhaafnay key structure 149 by that time marka xilliga the astra dayax gacmeedka astra will have been flying wuxuu duulayay through space soo gudaha ku soconayo hawada sare for 17 hours 17 saacadood the planes diyaaradaha had been blent waxay beeriyeen seed miraha for nearly ugu dhawaan a month bill when it began markuu soo bilowday to rain roobka uu soo bilowday key structure 153 horaan soo aragnay وعشرة هراء كثيرين دونتان if the British dadka Britishka ama Ingiriiska dadweynaha Ingiriiska had not feared invasion hadaysan ka baqayn duulimaad in lagu soo duulo Jarmalka ka baqay jireen asna kii structure-radii hore aan soo dhaafnay ayaa ka fiirin doontaan waana very important cashirkeeni lesson 71 baan sii maraynaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ka faa'iideysan doonaan casharada sida taxanaha loo soo aqrinayo waana injineer Maxamed Bari casharadiisa taxanaha ahaa mar saddexaad baan idinku soo celinayaa famous clock saacada caanka ah when you visit London marka London booqato one of the first things shayada kugu soo horeeyo wali si aad arki karto is a big pen waa big pen saacada la yiraahdo the famous clock waa saacad caana which can be heard waxaana ka maqli kartaa all over the world dhamaan dunida on the BBC marka BBC dhageysanayso if the house is guryaha of the parliament ee baarlamaanka or Kakowan House of Common House of the Lord had not been battered down kaliya lama dumin in 1834 ayaa la dumiyay a great clock saacada weyne will never have been erected kaliya lama taagin marka will never weligeed lama taagin will never have been erected weligeed lama taagin hadaan la dumin lahayn hore loo dumin lahayn big pen marka saacada big pen la yiraahdo take his name magaceedu waxay ka wadataa from Sir Benjamin Hall ninka la yiraahdo Benjamin Hall who kaasoo marka ninkaas was responsible mas'uul ka ahaa for making samaynta of the clock saacada when the new house guryaha cusub of the parliament ee baarlamaanka loo dhisay will be built waxa loo dhisay will be built it's not only of immense size kaliya si baaxad weyni uguma taala saacad ama si baaxad weyn kaliya looma dhisin saacadaasi immense size baaxad weynaan kaliya looma dhisin immense waxa la mid ah huge oo kale immense waxa la mid ah large oo kale but laakiin is extremely dhab ahaan accurate waqtigeeda haysataa accurate waa sax mar walba as well sidoo kale official saraakiisha ama shaqaalaha
from Greenwich guriga Greenwich observatory kaliya observatory kormeerka have the clock saacada ay ku sameeyaan check it waxay jeegrayaan twice a day maalinka laba jeer on the BBC da you can hear wa ka maqli kartaa the clock saacada when it's actual sida xaqiiqada ah struct markay saacada waqtigeeda garaacayso struct garaacitaanki way structing markay waqtiga garaacayso because sababtoo ah microphonadahan codbaahiyaasha are connected to the clock tower ayaa loogu xiray towerka ku taala saacada Big Ben saacada la yiraahdo has rarely mar dhifa gone wrong ayay qadantaa wanis marka kamida however si walba ahaato it failed waxay ku guul dareysatay to give inay bixiso the correct time waqtiga saxda ah Binter nin rinjiila ah marka who had been walking on the tower kaasoo towerka rinjiinaya ama hagaajinayay hang ayaa suray about qasac of the bent rinjia on one of the hands mid kamida gacmaheedii saacada laga hadlayay and slowed it down marka wuxuu ku sameeyay slowed it down dib u dhig ayuu ku sameeyay ama taqrub ku sameeyay saacadii key structure-ka maxaan ku soo qaadanay marka review inaan ku sameeyno key structure-radii hore aan u soo qaadanay 149 167 oo kale the moment marka isla waqtigan you leave aad ka baxdo this tendadan you will get a big surprise waxa la kulmi doontaa ajaayib waxaan ka soo marnay key structure 149 by that time xilligaasi Astra dayax-gacmeedkii Astra will have been flying wuxuu duuli doonaa through space hawada sare for 17 hours 17 saacadood the planes diyaaradaha had been planned waxay beerayeen seed miraha for nearly ugu dhawaan a month bill when it began to rain when it began to rain ila roobka ka bilowdo key structure 153 baan ku soo marnay if the British dadka reer England oo Britishka ah had not been feared hadaysan ka baqanin invasion dulimaad casharadii barashada English language and computer teaching wana Somali Star online training iyo engineer Maxamed Bare casharadii saddexaanaha ahaa marka dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan way ka faa'iideysan doonaan casharadana waa casharo qaas ah oo ardayda lacag ka bixisa ayaa heli doona haddii aad kanaalkeena fiirisaan waxa ugu dambeyn doona lesson 70 sida darteed fi amaan Allah wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh